magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha dhexan wararka naga soo gaaray waxa ay sheegayaan in wabiga Shabeelle qaybta uu ka maro magaaladaasi Jowhar maanta lagu arkay inuu biyo keenay wabiga, taasi oo si weyn u soo dhaweeyeen dadka beeraleyda ah ee ku nool gobolka Shabeellaha dhexe. Warbixinta warkaasi waxay noo hayaa wariyaheenna Cabdiraxmaan Wadani. halkan waa wabiga Shabeelle qaybta uu ka maro magaalada Jowhar. Maanta ayaa waxaa shacabka ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda ah dowlad goboleedka Hiir Shabeelle waxay arkeen biyo dhex maraya wabiga Shabeelle qaybta uu ka maro magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hiir Shabeelle. Waxa ayna tageen halka loo yaqaan xintooyda ee kala qaybisa biyaha wabiga Shabeelle qaybta uu ka maro magaalada Jowhar ee caasimadda Hiir Shabeelle, waxaana booqday halka loo yaqaan xintooyda ee kala qaybisa biyaha wabiga Shabeelle. waxaan halkaas ku sugnaa xilliga aan gaarayay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jowhar, kuwa oo durbaba u damaasha tagay halka loo yaqaan xintooyda oo maalmaha Jimcada iyo Khamiista ay u damaasha tagaan shacabka ku nool magaalada Jowhar, iyagoona hadda la sheegay in diyaargarow xoogan ay ugu jiraan tacabka beerahooda. waxayna iga warbixiyeen dareenkooda ku aadan in mar kale ay arkaan biyaha wabiga Shabeelle oo maraya magaalada Jowhar ay weliba qaabka ay ugu diyaar garoobayaan tacabka beerahooda. aad iyo aad ugu faraxsannahay maadaama ay beeraleyda jab iyo jab ay ugu taagnay, laakiin hadda way faraxsan yihiin sidaan filayo. wabigana aad ayuu noogu imaaday. waxaan filaynaa inuu sidaan si fiican uu noogu soo waxeeyo, ayadoo macnaha uu wabiga oo saameyn iyo dhibaato uu geysan yihiin oo si fiican oo beeraha ugu waraabsano. laakiin inkastoo laisleeyahay macnaa webi wax duma taraayo, roob ayaa kasii wanaagsan. macnaa beeraha wuxuu ku wanaagsan tahay ku inay roobka uu ku duro kadib kusoo dhashto kadib markaa falka laga bixiyo oo biyaha wabiga lagu waraabayo. laakiin hadda oo aad iyo aad ugu faraxsannahay dadkii macnaa tuulooyinka ku noolaay iyo dadkii magaalada jooga oo qalbi jab u ahay, maanta way ku farxayaan wabigoo biyo oo tuuran. hadda dad bulsho fara badan ayaa iskugu imaadeen wabiga, booqasho oo fiican, farax oo ka muuqato wabiga inuu buuxo oo biyo keenay. aad iyo aadan ugu faraxsannahay maadaama wabiga biyo keenay sidaan isiki fiicanna ilaah aan ugu soo haayo. waxaan dhihi lahaa dadkeena walaalaheena oo kamid ah duuliyaasha degan in duuliyaasha waxba ka noqdeen way kasoo baxeen oon daraadiisi dad ataa ay kasoo tageen dhibaatadaas ay jirtay. waxaa hadda jabsi beeraheenii ayaa buska kacay xataa ayaa dhacday, inkasta oo wabiga Shabeellaha oo go-ay oo la dhahay. hadda taanu ka siirayo maad waxaan jeclaan lahaa inuu imaado sibiid si fiican oo nabad oo seemaan ugeysanin dadka Soomaaliya. aan jeclaan lahaa waa gartay qaabka hadda marka beeraha loo tacbayo ka waran iyo dadka abaara haysta. wallaahi waxaan dhihi lahaa taasi dad xumo ayaa iska jirta beerihii, hadata lagu wada kawaabo iyo sidoo kale loo sheegay iscali oo loo sheegay kawaabaa lagu wadaa. hadda ayaa la tabcayaa. hadda ay dadku waxay dhahayaan wabiga imaaday ayaan biyo u tixgelinaynayn kawaabo waxa la ayaa jiro ala saaraya yaambi iyo hadda ayaa awuur la ridaya dadkii saas ayay u howlgalayaan. hadataani inkastoo wabiga uu soo socyo ku aadan wabiga Shabeelle in marka biyo sfar dib usoo laabtaan waa ku faraxsanahay in wabiga oo dib usoo laabto. muddooyinkii hore wuxuu ahaa wabiga mid had usi liito, marka hadda waa ku faraxsanahay. ka war marka diyaar garowa beeraha weli abaarihii ka jiray Jowhar. dadii u fara badan ayaa isku diyaarinaya inay beerahooda tacbadaan oo wax soo saarka galeyda sida susinta oo kale aan isku diyaar garaynaa. ka waran marka beero ma jiraan hadda la falay oo in la waraabiyo la doono? qaarkood biilaana u cabsanaya badalaati ilaahay maadiis waay wabigii awgeed abaarihii ka jiray dadkii dareenkooda ka waran hadda niyadooda waa farxada kusoo korodhay wabiga mar badan omnin wuu maadaama beerahena biilaa iyo waxaa ka jiray qudaar la'aanu dishi beer faluu maano, laakiin sanadkan waxaan rajaynayaa inaan beer falano oo rag shaqaysta noqono. aan jeclaan ahaantay dareenkii walaas abaarihi ka jira marka Jowhar ka abaarihi waa ka baxeena insha allah uu deeno roobna waa si weyna. muddooyinkii ayna soo dhaafnay ayaa waxaa gobolkan Shabeellaha dhexe ka jiray abaaro xoogan, kuwa oo saameyn ballaaran ku yeeshay dad iyo dunyaba, iyadoona wabiga Shabeelle qaybta uu ka maro Jowharna maanta lagu arkay biyo dhexdiisa maraya.
dadka oo darasa arrimaha la xiriira biyaha wiga Shabeelle ayaa waxa ay sheegeen in maalmaha fowda ay nagu soo hayo uu gaari doono degmada Balcad iyo degmada Afgooye ee ka wada tirsan degmooyinka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, iyadoo hadda beeraleyda gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ay hadda walaac ay ka muujinayeen abaaraha xoogan ee ka jira dalka Soomaaliya. Hadda ayaa waxa ay rajo wanaagsan ay ka qabaan in mar kale ay beertaan dalagooda. Cabdiraxmaan Xuseen, Cumar Wadani, TV-ga Caalamiga Kalsan, Jowhar.